بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مركز كل من أحسن كسر دواذة برامج كيني دبك هذا التاريخ ذو واللحظة بشابري لا سنة الله بكون يلا بيا الله تنك غيبت نوحي نك هذا دونا دنا عيثو بي رتريا يي نويك دونا يي دوانا يي هاي مركي دعوتين برنامج شان كذا هذا الله إن دولة رتريا أي عيرسة أي لطة عن راه ذا كرب هذا ود كيثو بي جودي هيسا سفير كذي وتشو جاي إسلام مركز سنة أي دنتي أودي سفارة داسي سدوا كله waxaa soo baxayse tuhuma ah in madaxweynaha Eritrea siyaasada fawarkii uu sandaacad ka ahayn nabadda laga dhaxraadinayo gudaha Ethiopia kadib colaadihii muddada dhowr iyo 10 bilood qaatay ee ka taagnaa waqooyiga waddanka Ethiopia. Hadaba waxaa soo baxday xogo ku saabsan in madaxweynaha Eritrea ama dalka Eritrea uu ciidamo maleeshiyada oo si gaar ah u tababaran uu tababarayo qoomiyadda axmaarada ee iyadu degtay waqooyiga waddanka Ethiopia isla markaasina halkaasii uu ku hubaynayo maleeshiyadkaasi axmaarada. Mar la weydiiyay madaxweynaha Eritrea siyaasada fawarqi in uu ciidamo u tababaro axmaarada ayuu jawaab waafiyay oo arintaas uu ku qirnayay ka bixiyay waana eegi doonaa jawaabtii uu ka bixiyay weydiintaasi laga weydiiyay in axmaarada uu tababaro ciidamo gaar ah. Geesta kale waxaynu eegi doonaa oo aan ku soo qaadan doonaa barnaamijka warbixin xasaasiya oo ay baahisay shabakadda Fox TV oo bahwadaag la ah ee bahdeenan isla markaasi dhabka hadal waxayna eegi doonaa bal inaynu warbixintaasi si faahfaahsan markaasi aynu u qaadaa dhigno oo bal aynu eegno waxyaabaha ay Fox TV markaasi ka faallo. Waxaa ila jooga saaxiibkay Guuleed Ibraahim Alifle oo geesta naga fadhiya. Guuleed soo dhow. Waandow waxa hore uga hadashay Eritrea in safaaradeeda ay awoodeeda dhintay safiirka uu yeeratay hawl wadeen ay meesha u bedeshay isla markaasina xogahaana waxa soo baxay in Ethiopia in Eritrea ilaahday ay ciidamo u tababarayso qoomiyadda axmaarada arintaasi maxaa xog laga hayaasay soo soo sharaxay in dowladaha horta waxa muuqday khilaafka u dhaxay dowladda dhaxay Eritrea ee dowladda dhaxay Ethiopia iyo Eritrea oo xulufa aha dagaalkan gobolka Tigreegana aad garab isaga siiyay oo xulufadii ugu weynayd ee dagaalka ka qayb qaatay ba aha khilaafkaasi wuxuu salka ku hayaa qaabka ay dawladda dhexe Ethiopia u garwaaqsatay in colaadan waqooyiga Ethiopia ka horcaysa aan loo sii wadi karin oo ay tahay in hadda qoriga afkiisa aan la sii saaran karin oo wada hadallo iyo xalka miiska dushiisa hawsha lagu soo dabaqo. Waxay ka dambeeyeen shirweynihii BBA xisbiga ee talada dalka Ethiopia haya ee ugu garwadeenka ka yahay Abiy Ahmed waxaa la go'aansaday in dalka Ethiopia uu meel xun ku sii socdo sidaasi daraadeedna colaadan la soo afjaro. Jihada uu ka leexday Abiy Ahmed ee ku saabsan dagaalka awal hore uu aaminsanaa in wax lagaga qaban karo Tigreega waxay sababtay khilaafka u dhexeeya Eritrea iyo saaxiibkiisii ugu dhawaa ee Afwarqi iyo isaga. Markii ay arintaas soo shaac baxday waxaa dib loo qufay oo loo fiirfiiriyey oo markii hore wax caadi ah loo arkayay arrimo soo dhaca ay muddooyinkii ugu dambeeyey. Eritrea intii muddo ahaydba way ka cagajiidaysay hawshan sida ay u socoto kumayna qaraacsanayn. Waxaa muujinaysa safiirkii Ethiopia u magacowday dalkaasi Eritrea markii safiirada faraha badan ee ciidamada saraakiishooduna ay qaybta ka ahaayeen la magacaabayay. Safiirkii weli asmar u jooga kolla uu ka soo noqdaa warqadihiina wax ka qaaday iyo wax ka aqbalay midna ma jirto. Kii Ethiopia ay u magacowday Eritrea waa lagu dhagaystay warqadihi baasha dhabaliya la socod baasha dhabaliya isaga maga aqbalay kenya maga aqbalay New Man Lewis meelaha uu ka qudbadeenayo mooji in laga aqbalaan male marka kii Eritrea loo diray waa la taagan yahay warqadihi. Eritrea ninkii macaamidooga Afrika u qaabilsanaa ee safiir adag oo ilaa 2018 soo shaqeynayay warbixintayna horeyn ku sheegnay isagana way yaaratay casmara loogu yeeray ku yaro kala loo diray waxa la yiri waxaad noo tahay wakiil baad noo tahay. Eritrea marka safiir rasmi ah hadda uma jooga Ethiopia. Ethiopiana safiir rasmi ah uma jooga Eritrea. Warka intaas uu ku kooban yahay dhanka diblomaasiyadda marka la fiiriyeysay u kala aragtay doonadeen iyo u kala fogaadeen labada dal ee saaxiibka ahaa muddooyinka ugu dambeeyay iswatay dagaalka ku wada jiray. Inta marka laga yimaado asayasa fawarqi oo isaga madaxiisa hadalba uusan marin xabad mooyaane oo aaminsan cudud iyo ciidan wuxuu bilaabay inuu kala qaybiyo gudaha Ethiopia amxaarada iyo canfarta wuxuu u tababaraa ciidamo u gooni ah. Waxaan ogeyn in Ethiopia iyo dowladda dhexe ee Ethiopia ee Addis Ababa ka arrimisay ay la daalaa dhacaysay bal sidii loo xakameyn lahaa dadkii ay hubka ku daabasho
تفر بنو أكيد هو كلودي بمرك دجاج وقوي على غادي تكاس فرسيدي هو كلوجو سؤال لها يا لغو ورا سنة وهو أبي سوى هو كلوجو ده أفورق وهو باللعب كوسي حكترين أو متبم متك كلا كون عادي هاي كون ما هو هنا يا محارض وأكو يتكرر وأكو نعبا وأكو دجاج كأهل سنة وأكو يدور ده وحبه كم غلينين وأكو ساقدين تها aan fartana kuwi gaajaysna ee buuraha saaray laha Soomaalida orday iska soo celi iyo iyagana u yeero yiraahay shabaad iyo mucaarad iyo muhaafid wuxuu arkay isaga Itoobiya in uu qori ku haysto oo qori uu ku shaqeyn karo aaminsan iyo isagu wataa marka ciidamadaas u hubeyay su'aal baa laga weydiiyay marka warbaahinta wareysad haye su'aal baa laga weydiiyay waxa lagu yiri nabada Itoobiya hadda laga raadinayo in aan ku la dhacsanayn ba yaa jirta oo la aaminsan yahay way marka cid walba rabtana wax ka qabanaysan waa tababar waan tababaraynaa marka warkaas asaasa fowrku waa caadi ah warkiisaas Itoobiya markii hore ba qorshaha uu soo galay inuu gurmado ma aheyn inuu wax ka qabto ma aheyn inuu Abiy Ahmed taageero ma aheyn in dawladda xoo adag ay timaado meesha ma aheyn waxa uu yimid markiisii hore ba waxay ahay Itoobiyadii 1988 iyo dibka uu ka nafta uu ka hadlay deegaanada ka qabsatay awooda badnay inay samardanba ku soo noqonay oo weeqo furfuruuna rundi wuu weeqay oo furfuray Abiy Ahmed hadda waxa dul hoganaya caqabado adag oo sida looga gudbay adagta hadda maalmahan wariba ugu dambeeyay waxa soo baxay waxa weeye wax aad hadii hadda sidaan lagu sii socdo aysan aqli gal ahayn in dal Itoobiya la roosi jiro dhaqaale ahaan baa loo burburay shirkadihii shidaalka keenay ee Djibouti ka keenay warbixintan aynu akhrin doonnay ku jirtaa way joojiyeen shidaalka keenaya waxay yiraahdeen khasaaraan ka bixilaan wuxuu yiri Ismaaciil Umar Geel wuxuu yiri warniyo waa aragtay xaaladan ku jiray sicir bararka iyo noloshii dadkii sayihiin iyo dagaalkii balaayada ugu furan dakada meesha kirada adiga qaato iga khafiif halkaas wax ka raadinaya caqabado dhaqaale iyo kuwa amni iyo kuwa qoomiyadeed iyo kuwa eritreeriya hadda faraha kula jirto oo aan ku joogin u baahan waqti dheer iyo qorshe dheer u baahan intuba way dul hoganayaan Abiya way ciidamadan marka la tababarayo amxaari iyo waxay isugu jiraan marka aan far mise amxaarada kaliya ma deegaanada amxaarada iyo amfartuba ciidamada eritreeriyaanku ka tababaran ciidamadaas marka dawladda dhexe ee Itoobiya moogta haday ogtahay meelaha qayliga lahaydba ciidamadeeda ku darsan lahayd oo ugu hawlgali lahayd iyada amri lahayd ma nimankani waa niman garab jeexa oo iyagu afwarqi oo wato garabka saxitaanka waa garabka saxitaanka Itoobiya waxa ku xaqiijinaya in markii xabajojinta dawladdu ay ku dhawaaqday ay la rabeen in gargaarka binaadnimada la geeyo gobolkan Tigreega jidgooyooyinka kuway dhigtay caanfarta ee u yaaleen weeyaan kuwa afwarqi tababaray marka intii la aaminsanayd qoriga afkiisa iyo xabada ama amxaaraha joogto ama caanfaraha joogte iyo isaga oo aan wax kaleba qorin waa isku xir Tigreega waxaan u tababarayay Tigreega demay waa qolada lagu duulayay waa qolada sababa wada hadalkii in nabad iyaga loo raadiyo iyo in nolol loo raadiyo iyaga laftirkooda hadda baqtinaya waxa uu rabo inuu soo afjare inuu Itoobiya kala qaybiyaba oo intii xabada aaminsanayd uu ka soo kaxaystaa fowrka ku sababayaba waa intii Tigreega la ciribtiro meesha laga saaro in la baabiyo meesha laga saaro oo la dhawaabay degi jiray way shabakada Fast TV warbixinta ay daawacday maxay ku sheegtay warbixintan ciwaan waxaa looga dhigay far waaweyn waliba lagu qoray imtixaanka adag ee horyaala xukuumadda Abiy Ahmed oo hoggaamiya way dhowr qodob oo aad si cilmiyeysan loo soo diyaariyay bay kaga hadleen
waxay ku horeeyeen sixir bararka iyo dhaqaalaha iyo wadankan hadda halka uu xaalkiisu ku sugan yahay. Xukuumadda Abiy Ahmed Shirweynihii barwaaqo waxay sheegeen oo warbixinta lagu xusay in wixii ugu horeeyay laga hadlay ahay sixir bararka iyo nolosha bini'aadamka ee sii xumaanaysa iyo colaadahan sidii wax looga qaban lahaa. Dhaqaalaha dalka Itoobiya waxaa hadda u muuqda mid ay saameysay bay yiraahdeen cadaadiskii iyo cunaqabateynadii ay ku soo rogeen heer galbeedku ee muddooyinkii dambe ku saaraa Itoobiya dagaalka waqooyigu intuu bilowdayna lagu soo rogay. Noloshii bulshadu way adkaatay, sicir barar ayaa dalka saameeyey, shidaalkii iyo miciishadii dowladdu kabaysayna cirka ayay isku shareereen, wax soo saarkiina aad ayuu u liitaa oo Itoobiya wax soo saarkeeda aad buu u liitaa. Taasi waxay sababtay lacagtii Itoobiya birta ahayd inay hoos u dhac aad u weyn uu ku yimaado oo caalamka aan wax badan lagaga kala gadanayn oo ay hoos u sii dhacayso. Shirkadihii shidaalka Jabuuti ka keenay waatan hadda sheegayay waxay sameeyeen shaqo joojin bay sameeyeen, waxayna sheegeen in khasaare mooye aysan faa'iido meeshan ka haysan oo ay khasaare sii gelayaan. Ismaaciil Cumar Gilaa loo yeeray oo Abiy Ahmed u yeeray si uu ugala hadlo bal in dekedda kiradeeda keliya laga khafiifiyo. Waxa kale oo ay ku dareen markii sixir bararkii arrimahan ay ka hadlayeen beeraleyda Itoobiya, arrimahan beeraha hoos bay u dhaceen oo intii dagaaladu u jireenba wax soo saarka Itoobiya iyo bunki eber buu ahaa oo dhulku galay. Waxaa intaa uga sii daran maadadan loo yaqaano madadaberiya oo saasay u qoran tahay dabcan oo lagu bacrimiyey beeraha in ay gabaabsi ka tahay Itoobiya ama inta badan aan laga helin oo sidaasi darteedna beeraleydii ay ku dhibtoonayso. Waxaa isbarkan bay yidhaahdeen shaqo la'aanta iyo sicir bararkii iyo mashaqooyinkan iyo dagaaladan iyo ibtilooyinkan isdultaagan, waxaasoo dhan waa caqabado hortaagan oo dhanka sicir bararka. Markii ay ka hadleen khilaafyada deegaanada, markii ay ka hadleen waxay ka hadleen oo jirta deegaanadan oromada iyo amxaaradu dhul bay hadda isku haystaan 280 kilomitir dhul ah iyo hadda amxaaradu qaadatay oromada, waa tii saraakiil badan oo ciidamo dowlad deegaankan oromadu ay leeyihiin ay laayeen amxaaradu oo weliba ay qirteen, kadibna ay yidhaahdeen meeshaan ku laynay bay khalad u yimaadeeno annaga iska lahayn. Labada cishe ugu dambeysayna hadallada ay isweydaarsanayeen amxaarada iyo oromadu aad bay cirka isugu sii shareyrayeen. Maamulka siidaamada iyo oromada iyaga laftirkooda dagaalaha ka dhex qarxay, bishaagul waxay noqotay meelba hala galeen oo jabhadihii ka dagaalamayay waxay gaareen heer maamuladii gobollada ay afduubtaan oo hadda dowladdu ay kala hadlayso jabhadihii maamulkaasi afduubtay sidii lagu soo dayn lahaa iyagoo badqaba loo soo celin lahaa. Cadaadiska diblomaasiyadeed iyo wadamada dariska ayaa iyagana ay warbixinta focuska lagu saaray. Waxaa la sheegay in dalka masar aan idhaahde ay cadaadis saarayaan suudaan iyo south suudaan. Itoobiya waxay garab ka dhiganaysaa south suudaan oo ay garab ka raasatay suudaan oo ay dhanka biyaha ku muransan ayaan iyadoo dhanka Masar bay ku biirtay. Sidoo kale shaqaaqooyin ka dhacay mooyaale maalmihii la soo dhaafay oo jabhadan oromada ee OLF-tu dagaalo ay ka galeen gobolkan mooyaale, xuduudda mooyaale yaa iyaguna jiray oo dowladda Kenya ay ka wada hadleen Itoobiya, iyadoo laftirkeeda Kenya waxay isku dayaysaa inay ku cadaadiso Itoobiya balqaabkii ay xal ugu heli lahayd guud ahaan Itoobiya haddii la waayana deegaanada xuduudda la leh. Marka mashaqooyin badan oo dhinac walba ka raran yaa Abiy Ahmed Hagaag aad iyo aad buu mahadsan yahay saaxiibkay Guuleed Ibraahin Alifli ayuu kaasihaa. Intaan kusoo gabagabeeyo qodobkan labaad ee aan kaga hadlaynay arrimaha Itoobiya iyo Eritrea, intaynu mar kale kulmi doono waa Nuur Maxamed Cabdi iyo Guuleed Ibraahin Alifli oo idinla sidaasiyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim.